تذكرنا وحربتنا قرينا تذكرنا الغواري الغنى وحبيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي ولا الله إكو قاليق أهميلو البودون ذيك جوكتان سودوا هذا الجنال كيغا هل كاديق لسعطان وفيهي مشو سودوا أيام كلها يحاي موقال كان ماانتا موقالة دهور ووكدوين يحاي وفرحاد هان بليا أروس قبر ولا شينا أو أرقا نافاكا أو لغو مقعافة دوس إن ده قلبي إيسيقي إذ أو كو أقل قل مقالة ده مقدشو gabadhan arooskeeda maasha Allah waa ka duwan yahay aroosyadii hore aan hore u soo wada aragnay sidaan wada arki jirnay arooska waxa ka soo qayb gali jiray gabdho is qaawiyay haday ahaan lahayd inay dirac qafiif soo gashtaan iyo hadii ay ahaan lahayd inay timaha soo qabsadaan ayaa ka soo qayb gali jiray arooska waxaana loo wici jiray fanaaniin DJ iyo dadka soo qayb gala oo arooska markaasii ka niikiya oo xafladda arooska ka tumay muusig iyo markaasii wax uusan Ilaahay subxaana wa ta'aala uusan raali ka ahayn arooska farduusa inda qalbi waa uu ka duwanaa arooskaasi aan soo sheegay oo waxa uu ahaa aroos runtii aad iyo aad u qurux badan waxaana rabaa in aan idin la wadaago in hadal ay ka jeedisay habeenkii xafladda arooskeeda farduusa تذكرنا وحربتنا قال إنه تذكرنا الغواري الغنى وحبيو ما دام هدوها لي لا يقرأ لي نقضى وحا حقيقة وحكستون رشي ديني إيها قاقا يا قبل ونقو يجعش عروس كيو إلا طمو قبل كستو يجعش عسلو حبنا المحلها بيع عسيشة كلا وقبل ونقو taasi waa xaqiiqo oo gabar kasta waxa ay jeceshahay arooskeeda inuu si qurux badan u dhaco hasa ahaatee firdowsa arooskeeda iyo seegeeda qaabka uu u dhacay guurkoodii arooskooda waa uu ka duwanaa qaabkii hore ee aan soo arki jirnay iyo sidii markaasii aan ku daawan jirnay aroosyada badanaa dhaca ee la soo duubay la soo geliyo baraha bulshada firdowsa oo baraha bulshada aad looga yaqaano ahna in gabar arag naafka ah sidoo kale barta TikTok si aad looga yaqaano ayaa mar walba wax u jirtay in barteeda ay TikTok ku leedahay fiidiyowyo runtii aad u wanaagsan ee bulshada la soo wadaaga jirtay Masha Allah tabaarakallah waxaan leeyahay hambalyo ayada ii seegeeda isku waara oo awlaad baaray kala hela waadna maadsintiin walaalo badan runtii u soo hambalyeeyay gabadhaan oo ku farxay guurkeeda wayna taa wax lagu farxay runtii aniga waxa i soo jiitay qaabka wanaagsan uu u dhacay arooskeeda iyo gabdho wada xijaaban oo aan cawraadkooda qaawin oo ka soo qayb galay xafladda arooskeeda taasina waxa ay ku cadeynaysaa qofka markii uu yahay qof wanaagsan oo xijaabkiisa xirta jirkiisana astura mar walba waxa uu leeyahay saaxiibo wanaagsan haddii aad tahay qof mar walba heesaha iyo waxyaabaha Ilaahay uu san baneenin markasta ku dhex jirana waxa aad noqonaysaa qof sidaada oo kaleeta ah oo waxa markaasi aad ku jirto qof kugula saaxiibo ayaad helaysaa Masha Allah arooskeedu waxa uu ahaa aroos runtii aad iyo aad u qurux badnaa waxaana leeyahay hambalyo gabadha walaasheeda iyo wiilka guursaday isku waara oo awlaad baari kala hela darbankeena codkaaga digtiisi way baxdee dalaysan hasta sidaayay sidide arooskan gacma buuxay oo gulala kadi amin amin guri qabo wiyaala ge iyo goobabshi goobabshira garada ilmaala si iyo gabi macaan gabi macaan allow guuli ya kee el reer gobo wax ga haye haye allow guuri lagu galayno noqdo barnaamij Allah subhanahu wa ta'ala oo kalaaliya tذكرنا وحربتنا قال إنه تذكرنا الغواري الغنى وحبيو ما دام هدوها لي لا يقرأ لي نقضى وحا حقيقة وحكستون رشيدين إيها قاقا يا قبل ونقضى جعشها رزق يدين الوطن